مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدني محمد عبد الله فرماجو سفر كجوجا مقالة نيروبي عاصمة وطن كينيا أي كل لقاتي دي وطن كينيا وهورو كينياتا وفدي جو جامين أي مدحويني فرماجو مالنتي اللي باتكوس كان مقالة نيروبي أي وحاسيها رسالة لوجو سودوي حرونت مدحتوية كينيا لوجا ريميو يدل مدحوينها الصومالية وسلان شرفات كقاتي عطبيا كترسن إذا مدى بام بيدا مدحوينها الصومالي يدقي سوادن كينيا يا كوادا هادلي الرما بدن ويكمديهن دولي ماديا دا او ديارة دا كي مادا مقالة مقدشة يسي توسا وغسو ديقي دونان مقالة نيروبي يدو سيدو كالي وحيابا ايكا هادلين ايكمد هايين غناحسيق ايا بيرها شركاسي وحيابيه يكو يشيين لبدا مدحوينة ايه صومالي يا كينيا وحاور باهين تاوغو البحيه سفيركا صومالي وفاليا وادن كينيا اهنا وزير كمدا وزير دا هادا مقعابا جمال محمد حسن waxaan rabaa inaan idin ka warramo ama waxaan idin ka siiyo heshiiska maanta lagu gaaray Nairobi kadib booqashada rasmiga ah ee ku yimid wadanka Kenya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo kula kulmay madaxweynaha wadanka Kenya iyo dawladda Kenya booqashadaas waxay ka timi caasimadda uu ka helay madaxweynaha wadanka Kenya sadla socotaan waxa kala jira shirki igad oo looga hadlay arrimaha qaxootiga oo dhici doona sabtida marka state visit booqashada rasmiga ah wadan ku yimi way ku xig doonto booqashada naxaleera shirkan igad soo qaban qaabisay arrimaha qaxootiga Soomaaliya looga hadlayo ayaa madaxweynuhu yimi marka hadaan ka hadlo shirkan maanta dhacay marka Soomaaliya Kenya wuxuu ka dhacay madaxtooyada wadanka Kenya shir dheer buu ahaa labada dowladood wasiiro labada dhinac kala socda iyo madax kale labada madaxweyne iyo dad kale oo saraakiil labada qayb ee labada dhinac ah waxyaalaha markii kasoo baxay waxa ugu muhiimsanaa koow in laga bilaabo hadda baasaboorada diblomaasiga diplomatic passportiska iyo serviceka kan shaqaalaha ee kan diblomaasiga ee Soomaaliga iyo kuwa Kenya inaan labada wadan visa looga baahnin Soomaalida baasaboorada haysata serviceka iyo diplomatka inay wadan Kenya iman karaan visa aan arrival on arrival ku qaadan markii yimaadaan qaadan kara kuwa saasoo ka dhigooda Kenyankaana marka xagga tagaan saasoo ka iyaguna ku qaadan karaan visa markii wadanka yimaadaan marka arintaas waa lagu heshiiyay koow labo waxaa lagu heshiiyay oo aad Soomaali u daneeyaysa oo dhowr goor hore laga hadlay oo sanadkii hore ogtiin bishii June 8-deedii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud markuu booqashada ku yimid Kenya lagu heshiiyay in jeer arinteeda wax laga qabto oo maadaama dadka Soomaalida dhibaato ku qabaan ay toos u yimaadaan Kenya dabadeedna September ayaa Muqdisho lagu shiray shirki igad kii Muqdishana waxa lagu heshiiyay istaxbaal lagu qaado arintaas ma hirgelin laakiin hadda ayaa dib loo soo noqday laba week ayaa loo qabtay laba toddobaad gudahood in lagu qaado maaha in aan laba toddobaad iyo maalin lagu daraa laba toddobaad waa deadline deadline waxa weeye 2 weeks in diyaaradda ugu horeysa ay ka bilaabato direct flight ka between Muqdisho iyo Nairobi marka diyaaradaha ka imaanay Muqdisho 2 weeks gudaheed ama 2 weeks ka bacdi waxay noqonayaan diyaarada direct flight oo jeer soo mar dadka Soomaalida u sheegan raba inay taarintaas aanu wanaagsan oo guul ah oo dadka safra ee labada dan ugu kala safra ay u fududaanayso inay waqti yar oo dhib yar ku yimaadaan tan saddexaad waxa lagu heshiiyay in waa tan la yiraahdo derbiya la dhisaayo in inta derbi la dhisay dadka la isu keeno la walaalayo laba meelood oo border points laba control Dobley iyo Liboye oo ahaan jirtay meel control baabuurta kasoo galaan iyo buula xaawo iyo Mandera marka labada custom immigration kala wadan aad dhigo dadka u socda Soomaaliya ay halkaasii maraan lagu baaro baabuurta kuwa kasoo galay saaso ka lagu baaro laba dhinac sida wadamada oo ka jirta wadamada xuduudaha loo dhan in ay yara meel baabuurtu customs marka immigration ki customs ka labada meelood oo in isu jira muddo actually waqti isu jira kilometer aad u fara badan in laga sameeyo sida ugu dhaqsaha badan bil gudaheed tan kale waxa lagu heshiiyay in 200 oo nurses ah 200 oo macallimiin ah iyo 100 administrators dadka maamulka in lagu tababaro Kenya arrintaas oo kharashka bixinaysa dowladda Kenya way tahay arrin u fidisay dowladda Soomaaliya marka 200 iyo 200 iyo 100 administrators waxyaalahaas ugu waaweynaa waxa lagu heshiiyay sida ugu dhaqsaha badan in loo bilaabo waxaan leenahay waan horo gaarna heshiis la yiraahdo Joint Commission for Cooperation JCC kaasoo ka hadlaya soo koobaya meelo fara badan sida socdaalka laba dhinac dadku safrayaan ganacsiga maalgashiga waxyaalahaas oo tii in dib loo xoojiyo dib loo bilaabo insha Allah waxay noqon doontaa in wasaaradaha labada dhinac 2015 kii ay waxay soo yimi P
madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in 25-ka bishan uu ka qayb galo shirka IGAD oo lagu qabanayo magaalada Nairobi, kaasi oo looga hadlayo arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya. Dhinaca kale, hadii ay dhaqan galaan heshiisyadii ay wada gaareen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaa aad u sii wanaagsanaan doona xiriirka u dhexeeya labada waddan. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.